shacab rafaad ka soo barbaaray hantidooda ay loonsadeen dad ka soo jeeda deegaano kale kana yimid qurbaha taa ayaa lafdhabar weyn u noqotay xanaaqad la'aanta ka jirta deegaanada uu ka arrimiyo madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan. Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan intii xilka uu hayay 4 sano iyo ogaa bilaa waxaa inta badan diiradda uu saaray goobaha ugu muhiimsan ee bulshada ay ku dhaqmaan sida waxbarashada, caafimaadka, cadaaladda iyo warbaahinta oo udurdhahaad u ah aasaaska nolosha. Meelaha ugu muhiimsan ee madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan uu diiradda uu saaray ayaa ahaa dhinaca warbaahinta, waxaana magaalada Baydhabo ku yaalan ilaa 3 raadiyo iyo 1 telefishan uu ka hadla afka dowladda Koonfur Galbeedda. Faysal Maxamed Isaaq Faysal Sahal oo ah madaxa farsamada TV-ga dowladda Koonfur Galbeed iyo Maxamed Cabdiraxiin Deeq Sarjito oo asna madaxa marketing-ka TV-ga dowladda Koonfur Galbeed ayaa ka warbixinaya 4 sano ee lasoo dhaafay iyo waxa uu qabsoomay madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan. Haddaan u gudagalo barnaamijka, runtii waxaan dowladda Koonfur Galbeed ay sameysay horumar la taaban karo. Markii hore ma aysan jirin telefishan ku hadlaya magaca dowladda ama idaacad ku hadlaysa magaca dowladda. Runtii waxyaabaha maamulka horumarada uu ka sameeyay ayay qayb ka tahay, inkastoo maamulka intaas oo in ka badan ka qabtay deegaanadani Koonfur Galbeed. La sameynayo wadooyinka si ay u soo baxaan ama baabuurta ay ugu soo bixi karaan, laba baabuur oo kale si ay isku dhaafi karaan. Waxaad na ogaan kartaa marka halkaa inuu ku jiro nidaam, kaasoo nidaamkaasoona la dhihi karo nidaam dowliya. Agaasimaha raadiyaha dowladda Koonfur Galbeed Cumar Mustafa Nuur wuxuu ku mid yahay raggii u soo dhabareedeegay inay hanaqad wanaagsana yeelato guud ahaanba warbaahinta, wuxuuna ka soo shaqeeyey muddo badan markii xaaladda aad ku adkayd badankii la dili jiray ee waryaalka ka howlgala jiray guud ahaanba dalka Soomaaliya. Wuxuu ku guuleystay in raadiyihii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya la gaarsiiyo dhammaan 3 gobol ee maamulka Koonfur Galbeed oo ay la socoto xarunta caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho oo hadda dabcan shaqadoodii wixii ay okay tahay oo raadiyihiin already satellite-kii la geliyey. Taas marka waxay noo sahlaysaa meel kasta oo dunidan dadka ay ka joogaan in halka ay kala socdaan. Markii hore maxaa la gudboon dhinaca wasaaradda warfaafinta iyo waxqabadkii maamulka Shariif Xasan Sheekh Aadan uu ku waday deegaanada maamulka 3 gobol oo ka arrimiyo madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan. Galbeed Soomaaliya waxay ku madaxaytay wasaaraddoogii Janaayo 2015 madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya magacaabay ku madaxaytay iyadoo dee dowladnimadan aan November 17 ee lahaytay maddii la doortay madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan muddadii 8 sano iyo naytoy blog iyo xataa 4 sano inay ku dhamaan guud ahaanba siisu kor qabtaanba wasaaradda warfaafinta wacyigelinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya door muhiim ah ku qaadatay isagoo dowladnimada iyo naytoy habandhakowka waxyaabaha guud ahaanba dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya aan qabsoomay haddeeta dhaniga amniga, siyaasadda, dhaqaalaha iyo naytoy arrimaha bulshada antab. Si kasta iyo haataba, halkani kama aysan eeg waxqabadka maamulka Koonfur Galbeed, balse waxaa jira shaqsiyaad farakotiraysa oo hilraadiisa oo deeqo kala duwan ka soo qaatay dalalka caalamka si ay u burburiyaan xasiloonida ka jirta guud ahaanba geega maamulka Koonfur Galbeed. Masla Saalam Maxamed, Masla Raage, Raadiyaha TV-ga dowlad-goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, magaalada Baydhabo.